dibadbaxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa maanta dhigayay boqolaal shacab oo isugu jiray haween, caruur iyo dad waayeel ah, kuwaas oo isugu soo baxay xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaana ay shaaca ka qaadeen mar ay la hadlayeen warbaahinta in ay cabasho ka yihiin burburin ay sheegeen in lagu hayo guryo dhowr ah oo ay haatan deegaansadaan, kuwaas oo ku yaala xaafadda Siliga degmada Wadajir, gaar ahaan halka loo yaqaan Siliga Ameerikaanka ee magaalada Muqdisho. Shacabkan oo wejigooda laga dheehan karay murug ayaa waxa ay madaxda dalka ugu baaqeen in ay arrintan soo fargeliyaan. laba kun oo haysto uu yidhi anaa askari gurigan waxaan ugu baqay. Hortooda waxaan leeyahay Ilaahay ow adaan lagu dhigay maalin dhinaceeda, adaan laga dhuuman karin goor habeennimo. Adigaa dhiga qaban hadalku dhaafayna adaa cirkaa noo dhiso ciidan noo fadi. Horta annaka Ilaahaygaas ayaa wax noo qaban kara, wax noo qaban kara ma jiraan. Hase yeeshee waxaan codsanaynaa dad ahaan iyo dowlad ahaan dadka aan nagala qabta dikalo isku maatada in loo kaalmeeyo. Maatadina waa lagu dheeraayaa, maatada lagu dheeraayana koobaa ka nahay. Waxaan rabnaa yariiso kursiga ku fadhiiso kaninka ka horreeya, kursiga kii ka horreeya la dumiyey, kii ku xay dhibaato weynaan nahaysa. Agoomanaan leynahay, rayabaan leynahay, maskiinaan leynahay. Todobaad walba warqadaa lala kula kormeeraysanaan labada degmo waay. Hebelaa ka soo koobiyaasdaa lala leeyahay. Islaannima hadday jirto madaxweynaha waa u hambalyaynay, waa u ducaynay, waa u dadaalnay. Cadaawada ku haas jirto ha naga qabto. dhulkan waa dhul danguud oo dowladdu laga deganaayo. Dadkii ruqaxay meeshan ku imaadeen marka u horreysa awalanba, hadda iyadan meesha waa maqsiin cawdi loo soo isweel ka shaqo tago. Dadka waddo qaraabata ah magaalada u shaqo tago, habeenkii u soo hoydaan, habeenkii halkaa dadka u soo hoydaan, subaxna ka shaqo tagaan. Meesha waa garaash, dadka habeenkii u soo hoydaan. Ma fahantay? Intii hore dadka ay deganaayeen oo dowladda ay naf ka sugaayeen, dowladda markay imaado dhulka idin siin ama idin kicinaysaana midna ma hayno. Hadda waxaa imaadeen niman ayagu taajiriin ah iyo kuwa shar isbaar iga jira Madiino, Yuusuf ka mid yahay, Shanlays ka mid yahay, Cabdihuudhe ka mid yahay, inay dhulka dushaan ku shaqeeyeen, Cabdiraasab laa ka mid yahay, kuwa meesha degan in la qaliin oo ka mid yahay, qaliin la odayaan degan, inay hadda rabaan dadka inay sharci u soo dhulka u soo jareen 15 sano, in ka badan dadka oo deganaa meeshaan, inay yiraahdeen ka guura meeshaan, dadaha sawir loogu haystay. Haddii dowladdu ku qaadanaysaa kama xumin, dowladdu waaye waa dangu dhulka halkaas saamada dhulka jaamacada waaye. Cabashada murugada leh ee ka soo baxday qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool xaafadda Siliga Ameerikaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in haatan aan loo baahnayn guryaha danta guud ee ay dadku shacabka ah deegaansadaan, islamarkaana uu faray laamaha ammaanka in ay hakad geliyaan. Cabdiqani Bashiir Xuseen, Star TV, Muqdisho.